sm illa raxman raxim waxaan la ku duubanaa chabtarkii sadexaad anfork jugrafiga chabtarka waxa loo yaqaan transportcommuntinr gaadiidka isgaadhsiinta iyo ganacsiga marknu gaadiidka leenahay wuxu ka hadlaa xoogga saaraya gaadiidku halkay marayen iyo gaadiidka laftiisiiba iyo isgaadhsiint iyo noocyadooda kala duwan iyo ganacsiga rasportmrnt wxnoqon roractivtywaa hawsha mo dadbaa meel laga kaxaynagri alaabba mel laga qaadaa artransortwaxawewaa in dadna mlmelaga kaxeeyo aaabamaga qaado oo mel kalageeyo tasbooaqaatrort transport qaawabka kala duwan ee transportigu waxay noqonaysaa sadex land transporti waa gaadiidka dhulka r trasport waa gaadiidka cirka water transportigua waa gaadiidka badaweyaan markaa sadexdaa meelooduba la mara waa dhulka cirka iyo bada tis <muchas> ofland transport gaadiidka dulka aya hadabawx kala baxay afar qaybood hyuman nanimal transort a kakoobad hyuma wax dadki alaabta qaado xamaal noqda animal trort wxoolayn alaabta lagu rarto anmlw trort waa trenk iyo wadadii umaray rod rrbabr pipline transportua waa dhuumaha shidaalka ama dhuumaha biyaha qaada ee qasbadaha waaweyna ee biyaha ama shidaalka lagu qaado nmatormanorrh xamaalnimadu trlest waatii ugu horeysay nowin ee layaqaanay ofom of trasporte dadku waxay ku qaataan domstctr animalis xoolaha la carbiyey lak oxen sida dibida ama dibida horss fardaha kamalgeyla adonka iyo dameerahaba aryusid waxa isticmaalo oo wax ku rarta bayhuumanbin bilaaadanka animal xoolaha maybi yusid waxay u isticmaalaan ama loo isticmaala tufisi kali si toosa keri inay gu qaadaan guuris alaabta odeerbarg dhabarkooda hordey maybi meyd ama waxa laga samayn karaa oo laga dhigi karaa xoolihii tubuul qaar jida lowrid kartis buuri markaa wax lagu raray ereyga aarti waa buuriga weyaan lowridna waa alaab dusha laga saaray oo wax lagu raray karti markaa waxaa loo yaqaana dameerkanoo kale tusaalahaan intaa horedawaa neefkiio waa kii nolaamafaras ba laga dhigi kara amadameer ama gaari soconayaba jiidi karaa intaa dambe alaabta la saarayo yaaba magaca karti loo yaqaano adntmor haddaba faaiido maxaa ku jirta waxaweyaan inay dadku alaabta qaadaan ama xoolaha alaabta lagu raro aidabl waa laska bixin kara mrka arashka la ego harashkiisu aad bu u jaban yahay qodobka labaadna waa ailabilit oo meel kasta xamaalki waa laga helaya suuqa dhexdiisa marka la joogo qodobka saddexaadna waxawya waa sefety oo alaabta karionka la saara ama xamaalka la saara alaab an burburen ama shil badan gelen flexibilita wa waa in wadooyin kasta mari karo oo aana waxba soo celinn o uqluuqyada yaryar ama meea suuriyooyinka iyosurimada dhexmar karoqodobka shaaadaa environmental conservtin qofka xamaalka e waa alaabta qaaday

qabada ah oo hortaagan xamaalka iyo alaab in lagu raro waxaya animalsk ama hoyuman animal trnsport qodob k security problems waxay security problemsunoqonysaa qofka karyonka ku wada mararka qaar ba laga yaab inu alaabtii kusiaqybkami xado amaskale umaraysto qodobka labaadna waa low speed oo aad bay u gaabiyaan qodobka sadexaadna waa limited arin caacity o muga iyo inta ay qaadayaan

ee gaadiidka dhulka maraa ayanu soo qaadanna waxeaan wa railway trasport marka railway trsort waa tareenki iyo wadad tareenku marayy marka definitinkood wuxunoqona transporti in laqaado bibl dad anguris alaab si tran iyadoo tareeno la isticmaalayo advantageka tareenadu waxa weyaan qodoba koobaad reutubl xu aad ugu haboonya forkerin in laguqaado balki alaata mugawayn anhif guris yoalaabti waxa eaan aadka culus haka laba amba israacay mara mid kaliyaba sax noqonaa qodobka labaad wy abantaay no trsort o marka loo eego diyaaradao markab a tarenkuka abniim ahaa daadiactmen weyn kuma keeno bayur witer cotnhadu jawigu xuadaro farabaddaayo isaga dhibaato kuma hayso ayo wadada marayo

daraa helb bible dadka wu ka caawinayaa tubalaa nnoqosheeyaan deer movement socodka dmat meelahay istaagaan stank ah hafux ln warehouse warehous marawn waa aqalada wax lagu kaydiyo ama waa istoodhada istoodho waaweyn ba leeyihiin ama xarumahooga waxaweyaan meela alaabta lagusoo hagaajistodhds alaabalaigo alaabaa lagu kaydiyo

qodobka afaanaeynderis yusuf farail gates tareennadu waxay isticmaalaan waddooyin tareen oo kala duwan tareenna tareenla nooc maaha tareennada isku nooca ayaa waxay mareen wadooyin isku nooca lakiin dii labada treen kala dhisayn duwan yihiin waxay noqonaysaa in wadooyinkooduna kala dhisayn duwanaado marka aanay isku wado marin hadaba tusaalayaal baynu soo qaadanaynaa wadooyinka tareenada ee africa isku xiraa halka waxan ku arkaaa saddex usaale ooaano trilwa aku xida dekeda darsalam ab ku xiaa banguela railway iyada w ka timaada zambia waxaan kadibna yku xiaa danka angoola kinyauganda railway ba jirtayadna ka imanasaa mombasa soo dhexmaraysa kisumu kadibna tororo oo u gudbisa markaa kambala marka sawirkan yar waxayna tusayaa tusaalahaano kale wadada halkan labada dhinac marna waxa isku xilaysaa zambia tanzania marna waxa su xilasa waxaeaan zambia angola marka wadada treen ee intay dhinaca afrika kasoo bilaabantay dhinaca kale maaragt u gudubtay taasbaa waxay noqonaysaa waxan tusaale sadexdaa mile aynu soo qaadannay oo lagaa doonay hadii lagu weydiiyo un examblska a saddexdaa magacoo keliya

markaa baabuur baa lagu qaadiya iyadoo baabuurtaasi marka ay wadooyin ay marayaan ai o rod mra waxynoqons waa noocyada wadooyinka sdxnoowd badan jir wadada markasta baabuurta ay marto maroobhdo diin wichadyusir waxaa la isticmaala ol yerron senadk oo dhan tamamwadooyin mak laga sameye kuwa daamurka miau nqaano agu roogga

fut oo lugtay ku maran orbay fihial ama baabuurta aymarta rsasoniigaalaln trk awadariyarrrramlbaldadsameyyca gu marsamy fiyal baabuurba sameeyey or animal ama xoolo lamariyy ayawdsamey haddaba maxay noqonayaan rltr continental highway in africa wadooyinka waaweynee afrika isaga tallaaba ama qaarada africa itii dhinaca kasoo bilaaman dhinaca kale u gudba artan tusaale yaabasoo qadan tukad aaa looyaqaana gret north road connwasu xidhaa cape town iyokahiru xidoo lsoodexmarta tanzania kinasudan yo etoia uqa trasarica hihway oo kasoo bilaabanta mombasa imayowaxay soo gaarisaa cntral aricama udar amen highwey oo arikaoo bilaabantajad kuistagotrasar highwey kasoo bilaabasa lagoos ilamayay algeria ku istaagsa marka tusaalahano kale wadadan kasoo bilaabantay dakar oo intaas oo wadan intay soo dhex martay ugu dambeyn jad ama mjamina ku istaagtay ya waxea kamida wadooyina transafrican hayhway haddaba advantageka wadooyinku muxuu noqonayaa qodobkaodu wn flexibilityo

meherado iyo dukaamo ayaaba kasamaysmaya srvantaka wadada haysta waxe lixdan qodob oo ka koobaadu noqonay traffic jam wadada oo xiranta am baabuurtu istaba taxanto qofkiku habsaamo qodobkaaaxwaa qaali olondsta marka masaafo dheer gaariga loo raacayo aibnoqonmrka magaalooyinkkalefoogbabrracqda aag farabadan qodobka labaadna anicanamikaal faaiida kuma jirto dt waxau acan lmtdrincaac tirada u qaadaya ina iska yar taay ama had <muchas> alaab la saaro in alaab fara badanwaaad qaadan sida markabko kalmareko aa qaadkiisurown wuxu nugulyaay ft inla hado naccident ina shilalgalaan waxagu bada shilalka galaa ama alaabaalagu dhexaawawabaabuurtaqoaadaatwaamynbadawda

ipline transport revers waxaa loo yaqaana to thmns movmentlaguaado mainl luroduct alaab dareera in lagu qaado thurobis oo la dhex maryo baybabki yadoo lagasoo qaadayo kadiba meel kale la gaadhsiinayo oo shidaalka ceelka laga soo qaadayo kadibna gaarsiinaya waxaeaanmeel kaletrnsportaton bay noqonaysaa advantageka qodobka koobaad waxa eaa w constant suply alaabtu waa si joogtaa yaaba waxaweyaan meel looga qaada meel kale loogeynaya qodobka labaadna relibaoo lasku hadleyn karaa conien waanu ku haboonyahay qaaditaanka dhuumaha shidaalku in shidaala la dhex mariyoa midu aboon qdkatexaadnalow oprtngcost harashka lagu sameeyey aad qaali umasii ahaa marmar mooyaane qodobka afraadna anactrsaameynkuma keeno baydawida roobka iyo dabaylaa iyoduufaadwaaa jawigo isbadelaa saamaynkumalaha sababtoo a dhuumaha shidaalka waxa loo maray dhulka hoostiisa

ama shidaal iyo saliiddan cuntada lagu karsado haddii la doonayo in dhoumaha shidaalka lagu qaado oo kale iyo biyaha oo qasabadihiia mar keliya lama soo wada marin karayo ama biyaha ayaabay dhuuntani gaaru tahay oo biyahay soo qaada magaalada soo gaarhsiisa ama shidaalka iyo gaasta ayaabay soo qaada a meeshii warshada hayd soo gaadhsiinaysa lagu sifeynayey ama halka lagu isticmaalay qodobka labaadna waxa wan waa liikage

saliiddii waxa ku daadanaysaa biyahay ku daadanaysaa halkaas baynu ku joojin doonaa oo begka afraada waxaynu cashirkan kusii xegsiin doonaa in sha allah qaybta labaad oo loo yaqaano water transport ayaabaynu ku xegsiin doonaa waxaynu halkaa ku soo afmeeraynaa qaybtii koobaad oo loo yaqaano land transport